gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa tabar magaalada Hargeysa ugu furay madaxda degmooyinka iyo gobolada ee Soomaaliland. Tabarkani ayaa socon doona muddo 3 bisha ah iyadoo oo shaqaalaha lagu bari doono sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen, sidii ay ugu wajahi lahaayeen doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dabayaaqadka bishaane aynu ku guda jirno. Madaxa tababarka Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka hadlay tababarkan shaqaalaha loo furay. Maanta insha Allah biidni raxmaan waxaynu ku qaadan doonaa muddo 3 bisho oo ah tababara, tababarkaas oo laydugu tababari karo habkii iyo hanaankii aad uga shaqeyn lahaydeen doorashada inuu soo fooda lee labada wiig naga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo. Maadaama aad idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay, halka kan waxaa la isugu yeeray dhammaan 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka. Xubno ka mid ah xubnaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa dhankooda sheegay in uu tababarkan yahay mid muhiim u ah tababarka gudoomiyaha gelisan maanta. Culayska meel waxaa arkaysaan 3 maalmood la siiyey inay ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inuu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sida uu ogsoonahay, waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa kii aynu qabanay 2012kii ee deegaanka oo ka mashadxiinta ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo. Marka waxay culayska keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku geynayo, labadaba culays bay ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishanadu waxay ka noqonayaan mooda tirin bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinka idin fuulaysaa. Taana niyadda ku haya. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Somali, warbaahinta Zeti Jawaar.